maxkamadda gobolka banaadir ayaa maanta xukun ku riday milkiilaha idaacadda shabeelle wariye ka howlgala idaacaddaasi iyo weliba gabar dhowaantan ku eedeysay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada muqdisho inay u geysteen xadgudub faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada muqdisho ay nooga soo diray wariyahayaga cabdirasaaq aadan qoslaaye abaar 11kii barqanimo ee maanta ayaa maxkamadda gobolka banaadir waxa ay u fadhiisatay qaadista dacwad loo haystay milkiilaha shabakadda warbaahinta shabeelle cabdimaalik yuusuf maxamuud wariye maxamed bashiir xaashi iyo gabar lagu magacaabo faadimo cabduqaadir oo iyana ka howlgeli jirtay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaalla gudaha magaalada muqdisho maxkamadda gobolka banaadir ayaa waxaa maanta ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqoon-yahanno iyo dadweyne aad u fara badan kuwaasi oo u soo diyaar garoobay dhagaysiga dacwaddaasi dacwaddani maanta ay qaaday maxkamadda ayaa wuxuu soo ifbaxay 16-kii bishii nofembar ee naga tagtay kolkaasi oo ahayd markii barta youtube-ka ay ka soo dhex muuqatay faadumo cabdulqaadir oo bixinaysa waraysi ku aadan in la faraxumeeyey milkiilaha shabeelle ayaa isna waxaa lagu soo eedeeyey in beejka shabeelle lagu qoray warbixin ka dhan ah dowladda federaalka soomaaliya eedeysanayaasha maxkamadda la horkeenay ayaa horay waxaa usoo dacweeyey lagu wariyey oo ka howlgalaa raadiyaha iyo tv-ga qaranka kuwaasi oo lagu kala magacaabo cabdicasiis maxamed guuleed afrika iyo jabriil cabdi maxamed doodheer iyo markhaatiyaal maxkamadda la horkeenay kadib ayaa maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday xukunkii kaasi oo noqday in milkiilaha shabeelle cabdimaalik yuusuf maxamuud la duldhigo xarig dhan muddo hal sano ah halka wariye maxamed bashiir xaashina garka loo suray xukun gaaraya ilaa iyo 6 bilood hase ahaatee faadimo cabdulqaadir oo sheegatay in la kufsaday ayaa la siiyey 6 bilood oo dibad joog ah kadibna waxaa loo sheegay in arrinteeda ay u baahan tahay baaritaan dheeraad ah inkasta oo xukunka uu dhacay haddana garsoorkii ayaa soo jeediyey in xukunka maxkamaddu ay riday in ay garan karaan dembiilayaashu jabriil oo ka mid ah dadkii dacwadda ku soo oogay dadka maanta la xukumay ayaa dareenkiisa wax ka weydiiyey horta xukunku waa xukun xukunka xukun waa xukun sharci ah sharcigaa lagu kala baxay aniga sharcigaan usoo dacwoona sharcigaan lagu kala baxay ma dhicin fal aniga aan iga suurtoobin in lagu eedeeyo waa markii ugu horreysay laakiin falalkan dad badan in loo geysto way dhacday laakiin kufsiga beenta oo la sheegaya waxaan ka codsanaa sharafta suxufiyiinta soomaaliyeedna waxay u dhimeeyeen shareftooda meel uga dhacday marka waxaan codsanaa wixii suxufiyiinta soomaaliya sheegayaan inay hubsadaan maanta anagoo saxaafaddeen ugu soo dhex laabatay berina wax kala dhacay marka suxufiyiinta somaliya inay is ogaadaan in ayaga isku xadgudbin in sharciga laga unoo taliyay maanta ku faraxsanaa maxamed shariif waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala radio barkulan waxaana sidoo kale wax ka weydiiyey sida uu arko xukunkani maanta ay maxkamaddu riday xukunkan ama dacwadan u dhexaysay suxufiyiinta waxa ay socotay wax badan oo qaarkood waa xirnaayeen kuwo kalena bannaankay joogeen oo dacwadan waxa ay dacwo markaasi si aada ay saxaafadda soomaaliyeed indhaha ugu hayeen runtii aad baan ugu faraxsanahay in dacwadu ay soo gabagabowdo oo maxkamadda gobolka banaadir ay maanta ay ku dhawaaqdo xukunkii ugu dambeeyey aadan qoslaaye kalsan tv muqdisho